warbixinteeda waxaa ugu magac darnay xadgudubyada ka dhanka xorriyadda asaasiga ah iyo galdalooyinka nidaamka cadaaladda ee Soomaaliland. Marka waa waxay ka kooban tahay lix waaxood. Waaxda garsoorka ayaan koob ka ah, booliska ayaa ku xiga, saldhigyada iyo jeelasha ku xiga, saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta dadka buraa bulshada ku qoraa waxaa lagu xiga, tala soo jeedin baa ku xigta. Marka waxaan doonayaa ku bilaabo warbixinta garsoorka dhibta ugu weyn ka taagan waxa weeye dacwadaha oo daaha, dacwadaha darajada koowaad oo daaha, iyo dacwadaha madaniga iyo kuwa ciqaabta oo daaha darajada koowaad, meelaha maxkamadaha dacwadaha lagu galo oo cidhiidhiya, intaasoo garsooraha qol yar fayl u gelaya, markaas taasina waa carqalad kale. Waxaa iyaduna ceeba in go-aanka maxkamaddu soo saarto, maxkamaddu hay-adda garsoorka waa hay-adda ugu weyn ee garsoorka, maxkamadaha go-aankay soo saaraan inaan booliisku xilaalintu u hoggaansamin, oo dad maxkamaddu sii deyseen xabsiga laiskaga sii hayo oo iminkaba ku jiraan, oo dad badan oo muwaadiniina. Taasi ayaan u haynaa garsoorku inay arintaas ku ceebeynayna, aan u aragnaa dhaliil weyn baan u aragnaa arinta. Waxaa iyaduna warbixinteeda ka mida xadgudubyada ka dhanka dadka lagu xidxidho saldhigyada dad muwaadiniina lagu xidxidhaa iyo dad aan muwaadiniin ahaynba, dhammaan waxay waayaan xuquuqaadka asaasiga ah ee dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah damaanad qaadeen, kuwaasoo ay kow ah in qofka la xidhayo saldhigga lagu hayno muddo kooban, inaan lagu hayno muddo dheer lagu haynayo. Taasina ay ceeb ku tahay, oo dastuurka ay ceeb ku tahay, xeerarka dalka ceeb ku tahay, taasina ay ka horimaanayso qawaaniinta iyo dastuurka Soomaaliland. Dadka lagu xidho saldhigyada intooda ugu badani muddo kooban laguma haya, wiigag iyo bilaa lagu haya, taasoonay dowladdu iyo xukuumaddu ugu talagelin raashinka iyo cunto. Cuntona ma helaan dadka saldhigyada ku jira, muddaday ku jirayaan oo muddo dheer dheer, taasina walaac weyn baa naga haysta. Arrinta aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaa iyaduna qeyb warbixinteeda ka booliskii la siyaasadeeyey, booliskii siyaasiyiin aad moodiina inay waax siyaasadeed oo waaxdi fulinta ku milmeen. Booliska Soomaaliland waa hay-ad sharciigana fulisa. Marka waxaad moodaa in booliskii naga siyaasadeeyey oo xukuumaddii xisbiga kulmiyey naga siyaasadeeyeen, waxa siyaasadaanan u haynaa cadeymaan u haynaa dad siyaasiyiin oo la xidxidhay, oon waaran la'aan lagu xidhay, iyo kunfal dembiyeed gacanta kula jirin. Waxaa ka mid ah in xarumo xisbiya la weeraray oo xisbiga wadan ee imika xaruntiisii guud ka hadlayna ay booliska soo weerareen. Waxaa iyaduna dhacdadan sanadkii 2020 ceeb weyn ahayd oo Soomaaliland oo dhan iyo dunida oo dhanna iyo dadka dimuqraadiyadda Soomaaliland ka taageera ay la yaabeen in guddoomiye xisbiga Soomaaliland ugu weyn mucaaradka wadan Xirsi Cali Xaaj Xasan in CID-da loo qeydho. Taasina ay ku tusayso in boolisku siyaasadeysan yihiin oo siyaasad loo isticmaalayo oo ay caburin tahay. Sababta lagu yeedhay xirsi guddoomiye Xirsi Cali Xaaj Xasanna ay tahay maxaad xukuumadda u dhalishay, maxaad dowladda u dhalashay? Taasna waa nuga haysaa, walaac weyn baa nuga haysaa in booliska ku milmeen siyaasadda. Waxaan booliska ugu baaqayna inay siyaasadda ka baxaan, ay noqdaan hay-ad sharciga fulisa oo sharci ku aasaasan oo muwaadiniinta aan siyaasad iyo siyaasad la'aan u kala eegin. Warbixinteeda waxaa iyaduna qeyb ka ah in saldhigyadu ay yihiin meel aan dadka lagu hayn karin. Saldhigyada Soomaaliland dhammaan lixda gobol oo dhan, xaaladooda saldhigyada waa xaalad aan caafimaad ahaan fiicnayn, sanitation-kooduna aan fiicnayn, biyo ku filanaa inay inta badan jirin, caafimaad ahaan aan u fiicnayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay saldhigyada wax laga qabto oo dadka lagu haynayo ay noqdaan dadka muwaadiniinta, dad caafimaadkooda ilaaliya. Xaaladan xanuuno badan ee COVID-19 uu jiro, walaac weyn baa naga haya dadka ku xidhan saldhigyada. Warbixinteeda qeyb waxaa ka ah jeelasha Soomaaliland. Lixda gobol ee Soomaaliland jeelasha ugu waaweyn ku yaalla, waxa weeye iyaguna warbixinta way ku jiraan. Waliba walaaca ugu weyn qaaday saldhigga jeelka weyne Berbera oo guuna oo muddo fog la dhisay oo waqtigii isticmaarka la dhisay oo lagu talagalay dad yaroo kooban ayaa dad badan xadigiiya lagu talagalan jirin, iyo isagoo guun oo weynaaday oo aan duba habeen lagu sameyn. Taana walaac baa naga haya. Jeelka weyne Laascaanood baa isna walaac weyn naga haya. Jeelka Caynaba iyo Gabiileba iyaduna jeelalka ku yaala yihiin qaar aan wanaagsanayn, oon lagu hayn karin dadka, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto nadaafadaba. Marka walaac weyn baa naga haya halka jeelashana. Waxaa iyaduna ceeb weyn ah inaan jeelkii haweenka ama dumarka ee magaalada Hargeysa ee ku nool yihiin 2 milyan ku dhawaad dad ku nool, ayna jeelkii dumarka lahayn iyo jeelkii caruurta, oo caruurta lagula xidho dadka waaweyn. Taasina ay tahay khatar weyn oo dhan caruurta yaryar aan ay kusoo wajahayso. Marka arrinta caadi aad baa uga xunnahay.
دمر كنا عين شيل كوين هرقيسة عين كل هين شيل أيضاً ولا عوينا وحو يدنا ولا عوينا قا وربحين تكهر لسا سياسيين الحرحري طبعا سياسي الحرحري سكوت دتك الحرحري سنة كينا دافي وحوي بقولي أفرج تمنقف dhamaanad ka la xirxiray sifo baalmarsan sharciiga iyo dastuurka qawaaniinta ayaa loo maray dhamaantu dadka la xirxiray saddex qof oo kaliya ayaa maxkamad xukun ku riday oo ku jira gudoomiye ku xigeenka gobolka Murado Jeex ee Weli Cabdi Jaamac ee aad baan lagu xunahay dadka siyaasiinta la xirxiray waxa la xirxiray kuna saxafiyiin 22 saxafi gaaray oo jirdil loo geystay oo warbixinteedu sheegayso oo saxafiyiinta lagu xiray guriyo وحعيب وينا إن تد سرطان شجعنا يا وهايت سرطان شجعنا يا أن ما عندو هاي سنة تد كحل حيران أن ما عندو هاي سنة غوري سماستان أن ما عندو هاي سنة سلجة سماستان أو هنا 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 تد كي مواطنين تها صحفيين تها والسوق إسكت شوغا أي سوق كحل حيران أي قراء عيان أي تهديد يو هنشيباتو سمين عيان أي قلال يغوريو عن حرك شجعني يحرك دلكو يتستوركو منا عيان يعني شجعني تد كحل حيران تحسنا وربحنتو كهالسا وربحنتو وحي يدونا كهالسا dadka ka baraha bulshada ku qora oo la taagird gareeyo target weyn u noqday xukuumadda oo ka hor imaanaya dastuurka iyo qawaaniinta dastuurka Soomaaliland wuxuu damaanad qaaday dadku in xurriyadooda dhiibtaan si madax banaan u dhiibtaan ama suugaan ku dhiibtaan ama qoraal ku dhiibtaan ama hadal ku dhiibtaan marka wixii oo dhan waxaad madaynay dawladdu madax iskaga duubtay waxa iyadana warbixinteeda ka mid ah walaal in إنه أولي سوي لصاريو دادك موادنين تاه سياسيين تو كوب كيهين on horo soo sheegna marka warbixinteedu waxaan ugu talagalay inay saxdo oo dadka ay qusayso ay saxaan oo booliska la siyaasadeen oo garsoorku ummadu cadaalad sameeyaan warbixintan sanadkii mar baan soo saarna waxaan ugu talagalay in inaan la wadaagno dananayaasha Soomaaliland warbixintan waxaan doonaynaa inuu xisbi ahaan oo naga go'an dawladda wadani waxa ka go'an dawladdu adeegto dastuurka ku dhaqanta xeerarka caalamiga iyo kuwa dalka marka anigu waxaan doonaynaa dawladnimada wanaajiyo dadka xirxiran ee imka jeelasha ku jirana dad badan oo muddadii xadhig dhameystay waxa ay Soomaaliland ku ah dad xukunki dhameystay oo dad badan dhamaystiradoodu aad u badan tahay in jeelasha dalka ku jira taasina waa ceeb weeyaan waxay dul saarantay xukuumadda qofka xukunku markuu dhameysto waa inuu dibadda u baxaa ama lagu yeesho xuquuq madaniya ama lagu yeesho xuquuqdii xuquuq madaniga ku yaalo dacwada isagoo dabada joogay waxaan waxa ay aad weyn ah in imanka uu xiran yahay Samafale Cabdimaali Sheikh Muse Ordon oo muddo dhaweeyd maxkamaddu sii deysay oo imanka muddo dhowr 20 cisha ah iskaga jira jeelka iyadoo maxkamaddu dimbilaawo aqoonsatay taas waxa ku tusaysa inaan maxkamadihii powerkoodii aan isticmaaleen oo booliska xiraantii power badin marka waxaan madaxweynaha soo jeedinaynaa xukuumadda soo jeedinaynaa in arrimahaas oo hoos loo eego gunaanadka waxaan doonaynaa inaan baarlamaanka Soomaaliland waaxda cadaaladda iyo garsoorka inaan fariin u dirno halkan inaan u soo jeedino soo jeedinteedu noqoto in ay kormeeraan oo kortugteeyaan saldhigyada jeelasha ku xidhan yihiin dadka muwaadiniinta ah taas waa mas'uuliyad saaran xilbanaanada sharafta badan ee golaha baarlamaanka gaar ahaan waaxda cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsan inay dabagal ku sameeyaan dadka muddo dhaafka ku jira jeelasha laga sii daayay jeelasha dadka saldhigyada cuntada aan ku haysto in cuntada loo sameeyo waa xuquuq ay leeyihiin dadka waxaan ka hadlayna